kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka duurnimo ee jarnalka Doyadheer Media. Waa maalinnimo arbaca ah, taariikhdu waa 26/8/2020. Qodobadaad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: beesha caalamka oo abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Deni iyo Axmed Madobe oo ku soo wajahan maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka; madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in uu jebiyey sharci u degsanaa waqti badan dalka kaasi oo ahaa ra'iisul wasaaraha in lagu soo magacaabo muddo 30 beri; afar qodob oo ku jira heshiiska dhusama reeb; saddex oo Deni iyo Axmed Madobe ay si adag u diidayeen; iyo warbixin arrintaasi ku saabsanna dowladda federaalka Soomaaliya oo afar shardi oo adag ku xidhay in qaadka Kenya la keena dalka Soomaaliya; howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey magaalada Muqdisho; iyo ciidama afka duuban oo ka qayb qaatay howlgalladaasi. Wararkii u dambeeyey qodobadaasi waa faahfaahsan iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan wararka duhurnimo ee jarnalka Doyadheer Media. Daawasho wanaagsan. Iskusoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilowna beesha caalamka, ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaa abaabul xoogankaasi oo la doonayo inuu shir uga qabsamo magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda dowladda dhexe. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ku aadan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada, iyo saamilayda siyaasadda ee dalka. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamka ay haatani wada kulan guuda oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasi oo dhinacyadaasi ay uga wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka sanadka 2020 ilaa 2021. Kulankani ayaa sida uu qorshe u yahay waxaa diiradda lagu saarayaa sidii wada jir looga wada shaqayn lahaa marxaladda adag ee kala guurka ee haatani lagu jiro. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in maalmaha inagu soo socda magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka qayb noqonaya shirkaasi si loo dhameeyo xiisadda kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shirka oo aada u ballaaran ka qaybgalaya siyaasiyiin kala duwan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, kuwaasi oo qaarkood haatan ay kusoo wajahayeen dalka sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Aadana. Abaabulka ugu xoogan waxaa wada safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya Dolan Yamamoto, kaasi oo horey u dhaleelay qaabka ay wax wadaan Axmed Madobe iyo Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa amid cakiran kadib markii dhusama reeb ee lagu gaaray heshiista doorasho oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda ee dalka. Dhegeka le madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu dhaliilay in sharci ahaa in 30 lagu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka uu jabiyey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatani ku sugan magaalada dhusama reeb ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo ku aadan magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dastuuriya sida muddada magacaabida ra'iisul wasaaraha iyo nidaamka 4.5, waxa uuna sheegay in labaduba aysan qoraynin dastuurka balse ay yihiin kuwa curfi oo soo jireena. Dastuurka qodobadiis kuwana waa qorayeen, kuwana waa curfi iyo soo jireen. Tusaale ahaan, awood qaybsiga 4.5 ma aha qodob dastuuriya oo qaran, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Farmaajo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee jabiyey soo jireenka dastuuriga ahaa, maadaama oo ilaa iyo hadda uusan soo magacaabin ra'iisul wasaare iyada oo ay ku qaadatay in ka badan 30 welina uusan ku laaban baarlamaanka dalka. Waxa kale oo uu intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo uusan aqbali karin xilligani inay dhammaatay 4 sano ee muddo xileedkiisu uu ahaa, balse uu soo jeediyey inuu magacaabo ra'iisul wasaare dalka ka bixiya marxaladda adag ee kala guurka xilligan lagu jiro. Sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweyne Farmaajo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee jabiya soo jireenkii dastuuriga ahaa waxa ay xoojinaysaa dhaqankiisii dastuur ku tumashada ahaa. Waxaa kale oo ay tilmaan ka bixinaysaa ninkii soo dambariya ixtiraami waaye in aan laga sugaynin inuu aqbalo 4 sano ee ka dhammaatay. Ninka aan dastuurka ixtiraamaynin maxaa lagu aaminayaa inuu dhowro madaxweyne
dastuurka ilaalin waayay oo magacaawa ra'iisul wasaare dalka ka bixiya xilliga kala guurka ayuu hadalkiisa si raaciyay hoggaamiye cabdiraxmaan cabdishakuur oo ku sugan magaalada dhusamareebe. Hadalka siyaasigani ayaa ku soo hadaya xilli weli filla soomaaliya looga fadhiyo magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub oo bedelaya mudane xasan cali khayre oo si lama filaana bishii lasoo dhaafay ay ku rideen xildhibaanada golaha shacabka ee soomaaliya. Dhanka kale deni iyo axmed oobe waxa ay diidayeen afar qodob oo ku jiray heshiiskii lagu gaadhay magaalada dhusamareeb saddex magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaala waxaa ku shirsanaa madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland saciid cabdulaahi deni iyo axmed maxamed islaam oo safar ku tegay magaaladaas. Labadani madaxweyne ayaa qaadacay natiijada shirka dhusamareeb saddex waxaana socda kulamo ay uga tashanayaan khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada iyo waqtiga kala guurka ee soomaaliya ay ku jirto. sida ay la wareediyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen saxaafadda qaar ka mid a saciid deni iyo axmed madoobe ayaa waxa ay diidayeen afar qodob oo ku jira shirkii dhusamareebe waxaana qodobadaasi ay kala yihiin kow in laga saaro qodobka sheegaya in doorashada lagu galo xisbi lagana dhigo ergo, labo in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka meesha laga saaro lana magacaabo guddi doorasho oo heer maamul goboleed iyo heer federaala laakiin lagu heshiiyo, saddex in ergada laga dhigo 101 qof soo la xulo odayaasha dhaqanka oo keliya lana baabi'iyo kuraasta la israacinayo, afar in magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso ay go'aamiyaan maamul goboleedyada laguna faragelinin. Dhinaca kale waxaa socda dadaalla lagula hadlayo madaxweynaya jubbaland iyo puntland waxaana dadaalkaasi wada xubnaha beesha caalamka ee ku sugan muqdisho. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxda dowladda lagu cadaadinayo in ay dhegaystaan tabashada maamulada jubbaland iyo puntland, welibana wax adag laga qabto oo weliba lagu qanciyo labadoodaba sida ay waxu rabaan. dhanka kale dowladda federaalka soomaaliya waxay ku xidhay afar shardi oo adadaqaadkii ka iman jiray dalka kenya. dowladda federaalka soomaaliya oo horay xayiraado ugu soo rogtay qaadka ka iman jiray dalka kenya sababa la xidhiidha covid-19 ayaa go-aankaasi waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay xukuumadda nairobi iyada oo sidoo kale ganacsatada qaadka ee waddankaas kenya ay sheegteen inay dhibaato adaga iyo dhaqaale burbur kala kulmeen. wargeyska the business daily ee kasoo baxa magaalada nairobi ayaa warbixin uu ka qoray xayiraada ay soomaaliya saartay qaadka ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo uu sheegay in dowladda federaalka ay ku soo rogtay qaadka maalin walba uu iman jiray dalka soomaaliya ee ka iman jiray dhinaca kenya. the business daily ayaa shaaciyey ilaa afar qodob oo soomaaliya ay hor dhigtay kenya, kuwaasi oo kala kowa in dowladda kenya ay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha soomaaliya isla markaasina si siman ay ula macaamisho dadka soomaaliyeed, laba in kenya ay raalligelin ka bixiso in ay kusoo xadgudubtay hawada soomaaliya, saddex in kenya ay ogolaato inay dhoofsato wax ka soo saarka soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka, caanaha iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee soomaaliya ay soo saarto, afar in ay kenya laasho in duulimaadyada ka baxa soomaaliya ay uga baarayso magaalada wajeer ee gobolka waqooyi bari, taasi oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka soomaaliya. dhinaca kale wargeyska ayaa warbixintiisa ku xusay in go-aankani saameyn uu ku yeeshay ganacsatada kenya isla markaasina uu dhulka la galay dhaqaalahooda sida uu hadalka u dhigay. sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay dalab soo jeedisay dowladda soomaaliya ay ku gacansayday si looga qaado xayiraada saaran qaadka kenya. arrimahani ayaa kusoo aadaya iyada oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee soomaaliya ay sii adkaysay xayiraadaha qaadka ee saaran duulimaadyada dalka kenya iyada oo digniin u dirtay diyaarada la sheegay inay si qarsoodi ah jaadka kusoo geliyeen gudaha dalka soomaaliya. aan ku bilownay ciidamada xoogga qaranka soomaaliyeed oo maanta dagaal xoogan kula galay ururka al-shabaab deegaanka daarusalaam oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose ayaa waxay sheegeen in madax ka tirsan ururka al-shabaab ay dileen halkaasi oo ay dagaal ciidamadu kula wareegeen. dhanka kale ciidanka xoogga qaranka soomaaliyeed waxay sheegeen in sargaal sare oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa ururka al-shabaab isagana ay dileen. duqeynka dhacday inta u dhaxaysa magaalooyinka diinsoor iyo baardheere ayaa lagu dilay
سرقال سارة وكاترسان مليشيات كال شباب سرقال كاسي وحا مقعيسا لغو شاقي عبد القادر عثمان يرو وعبد القادر كمان دوسا وحا هنا مرسون نغضي مضا حجب هذا هي أورور كال شباب دوغين دار لغو دلا عبد القادر كمان دوسا يا مانتا برقادي وحا اي كان عضي تولا لغو مقع عذا دي قرية ودع ضاين دودع عيسا ديك موين كالدين سوريا بارديري سرقال كدرسان دولتا صوماليا ايا شاقي ان قورتا للا بيكسا دي سرقال كاسي ويراركا وحولكا قادة يدد كستوغان ديگا كاسي حولاسي اوهي شاقي ان ايهن كوا بادا حولاسي ايا الله شاقي ان ددكا كنور ديگا كاسي ايسا كوادو وقادة ايهن ارورك الشباب ننكني او سرقال سري او انا عدو لامدا او قابل سنا ارورك الشباب سيدو كلانا تدبضا نين اوغو سرعيسا متكا مدا ارورك الشباب ايا وحا اي شاقي ان ايدا مدا حقا qaranka Soomaaliyeed ay dileen xilli ay sheegeen inuu xoolo ka urursanayay dadka shacabka ee deegaanadaasi dhanka kale ciidanka military-ga gaarka ah ee kamandooska Soomaaliya ee danab ayaa hawlgalo waxa ay ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sida ay sheegeen isku urursanayay hal gobo sida ay baahisay warbaahinta dawladda hawlgalkaasi oo ciidamada danab ay ka fuliyeen gudaha degmada Daru Salaam ee gobolka Shabeellada hoose ayaa waxa lagu dilay xubna saraakiil oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyada oo aan wali si rasmi ah loo shaacin in magacyada iyo tirada saraakiishaasi iyo xubnaha kale ee dhintay ururka Al-Shabaab weerarka danab oo qayb ka ah hawlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab gaar ahaan kuwa ay ka wadaan gobolka Shabeellada hoose oo muddooyinkii dambe ay ku sii xoogaysanayeen Al-Shabaab kadibna ciidamadu ay duulaan ku qaadeen ayaa waxa ay sheegeen inay gul ballaaran halkaasi ka soo hoyeen General Ismaaciil Cabdi Maalik Maalin oo ataliya guutada 16-aad ee ciidanka danab ayaa weerarkaasi lagu dilay saraakiisha Al-Shabaabka waxa uu xaqiijiyay warbaahinta dawladda weerarka ayaa sidoo kale ciidamada danab waxa ay ugala wareegeen deegaanka Daru Salaam dadka degan Daru Salaam ayaa waxa ay saxaafadda u sheegeen in inta aysan ciidamada dawladdu soo gaarin deegaanka Daru Salaam ay agagaarkaasi ka maqlayeen xabadda kadibna ciidamada dawladda oo ayagii gaadiidkoodu yaacayo ay soo galeen wararka ayaa intaasi ku daray in ciidanka kamandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka wadaan hadda miina baaris saraakiisha ciidamada ayaa la filayaa inay faafin dheeraada ka bixiyaan dagaalka ay kula wareegeen deegaanka Daru Salaam oo ku yaalla gobolka Shabeellada hoose isla markaasina sanadihii u dambeeyay Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ahna deegaanka ugu istiraatiijisan aagaasi dhanka kale waxaa maanta kulan xasaasiya lahaa madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka waxaa goordhow soo dhammaaday kulan xasaasiya oo u dhexeeyay beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qarankaasi oo looga hadlayay heshiiskii dhusamareeb saddexay ku kala saxeexdeen dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka kulanka u dhexeeyay beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa waxa uu ka dhacay gudaha xarunta xalan ee magaalada Muqdisho waxaana ka qayb galay hogaamiyeyaasha ugu sarreeya iyo madasha xisbiyada qaran ayaa beesha caalamka la wadaagtay walaaca ku saabsan heshiiskii dhusamareeb lagu gaadhay ee ku saabsanaa doorashada waxa ayna beesha caalamku ka codsatay in heshiiskaasi laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda si uu u noqdo mid dhammaystiran beesha caalamka iyo madasha ayaa sidoo kale waxa ay isla garateen inay lagama maarmaan tahay in heshiiska dhusamareeb saddex lagu cadeeyo waqtiga ay sida rasmiga ah u dhacayso doorashada dalka sidoo kale waxa ay beesha caalamka iyo madasha ay isla garteen in xal degdeg loo helo khilaafka waqtiga dheer ee soo jiitamayay ee u dhexeeya baarlamaanka labadiisa gole si loo ansixiyo heshiiska dhusamareen saddex kulanka beesha caalamka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo adaya xilli la hadalayo in beesha caalamka ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayso in mar kale ay ku kulmaana madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiska dhusamareen saddex oo ay ka maqnaayeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland dhanka kale waxaa iyaguna maanta kulan yeeshay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo madaxtooyada Galmudug oo dhisamareed ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo maanta soo gaaray magaalada dhisamareeb Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga faahfaahin uga bixiyay waxyaabihii ay madaxweynaha ka wada hadleen intii kulankaasi uu socday waxaanu kulan saacado badan qaatay aniga iyo wafdiga la qaadanay madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor kulanka ayaa diiradda waxa aanu ku saaray xaaladda Galmudugtan Soomaaliya iyo
iyo guulihii shirkadu samareeb ayuu qoraalkiisa ku sheegaya. Qoraalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa intaasi waxa uu ku sii darayaa waxaan madaxweynaha isla garanay kaalinta galmudug ee geeddi-socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, iyada oo dhowaan Usaama Reebe lagu soo gabagabeeyey wejigiisa dhexaada shirkii wada tashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa maanta soo gaaray wakti uu hogaaminayo siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur. cabdiraxmaan oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ay isaga iyo waftigiisa ay usii gudbi doonaan magaalada Garowe oo ay ku wada sugan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Siyaasigani oo si weyn u dhaliila hab maamulka madaxda federaalka ayaa lagu wadaa inuu Garowe kula qaato madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyagana aada siyaasadda dalka ay isugu hayaan dowladda dhexe.